إنما الدنيا فناء ليس للدنيا سمود إنما الدنيا. بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما ولا لها خيار تسحب تنجع لها يا جنال كيغان واني وعيقلين كحيران ولا ليال سودو هذا lama walaalahay ku cusub noo soo dhaweeyay waxaan leeyahay soo dhawaada gacan furan ku soo dhawaada akhyaar asxaabi maanta waxaan rabaa insha Allah inaan qodob kale soo qaadano barnaamijkeena ha tijaabi iyo tabi barnaamijkan tijaabi tabi maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ku soo qaato al qodob qodobkaas waxaan leeyahay biidnillaahi albaari wax badan wa naga fiic doona insha Allah qodobkaasna waxa uu ku saabsan yahay waxay tahay ilmaha yarka ah marka salaada la amrayo si ay u noqdaan ilmaha هو صلاة هجاجي ونجي إن شاء الله قدب كان هدية جابسين نبي إن الله الباري الموحي نقن دونا المصلاة دي الصحو وسي ونكسل وتكد إن شاء الله هرت المدوان أبن هو المها مركز صلاة دل أمر يو المي معناها يفايد صلاة دولا ذا هي ميقان وسكستو دقوش رح دي يعني هي هذا مركز حل لقاس الجوغة مدري ميكا واي ويري هاي waxaana iska badan waxay tahay inuu iska jecliyo inuu iska ciyaaro inuu tifiga iska daawado inuu maaragta xilliga salaada uu uusan macnihi inuu bubsiyo jecliya markaasoo kale intood tukaad leedahaso tv daawanay tukaad leedahaso maaragta am ciyaaraya wax sameynay laano xilliga salaada tiin samahan waa qasab wax walba lahaa in gacanta laga dhiga markaas in la tukado markaasoo kale markaa waxaa dhacaysa waxay tahay hadii aad tuka dhahdid wuxuu isku dayaa inuu salaadii bubsiyo hay-adda salaadda hay-adka yani arkaanta iyo maaragta shuruudda salaadii waxaasoo dhan inuusan maaragta ilaalin macnihi salaadu waxay leedahay mugtay salaad waxay leedahay arkaan bay leedahay waajibaad bay leedahay sunan bay leedahay salaad soomaahan waxyaabahaasoo dhan cunugu waxaa laga yaabaa inuusan maaragta hagaajinin ama ilaalinin oo yacni uu si bubsiis ee ku tukado oo dumaaniinada dhan uu ka tago taas waxay kaa caawineysaa marka qodobkan hadda ka hadli doono inaad taas ilmahaagu ay iska daayaan insha allah biidnillaahi albaari horta inta aanan qodobkaas u gelin waxaa rabaa wax yar inaan baraarujiyo salaada horta maaragta waan ognahay inay waajib tahay laakiin waxaan arkay dad fara badan oo maaragta su-aalo kale intood barnaamijya waxaad arkaysaa dadsu muslimiin oo la wareysanayo waxaa leeyahay waxaa la dhahay kulintood salaada arkaanteeda sheeg shuruudda salaada ku ansaxda sheeg micnii waajibaadka salaada sheeg waxyaabahaasoo dhan dad badan waxaan arkay aan kala garanaynin arkaanta ama maaragta waajibaadka ama maaragta shuruudaha salaada ee ku ansaxdo iyo waxyaabaha noocaas iyo marka qofka looga baahan yahay sujuud sahwigo kaleentood iyo maaragta xaaladaha la tukado kaleentood yani lalihi maasa sujuud sahwiga anka wada dad badan aan garanin baan arkay maca alasaf hadan dadkaas filibina maahan dad ciyaal maahan dad waaweyn weyaan marka horta waxaan rabaa markuu inaan baraarujiyo salaada waa inaan iska saxno maxaa yeelay salaada waxa weeyaan waa shay muhiim e waaye waxyaabaha aan sameynayna micbaadooyinkeenoo dhan ayadaa ra-iis ama madax u ah haddii aan salaada nagala aqbalinna ilaahay manuu qadaro laakiin haddii aan salaada nagala aqbalin waxa weeyaan acmaasheena oo dhan khasaaray noqonaysaa marka waxaan rabaa inaan horta ka faa'iidaysto oon baraarujiyo marka hore inaan salaadeenna iska saxno fiirino faatixada ma noo saxan tahay arkaanta salaada ma la wada nimid waajibaadka salaada ma sameynaa waxyaabahaasoo dhan insha allah culimo fara badan aan ka hadasho maxay toole kiribyo fara badan oo maaragta ay dad uga hadlaan baa jiro raadiya insha allah iskana saxa salaada biidnillaahi albaari taas waa baraarujin guud insha allah aan gudbinayo dad fara badan waxa weeyaan way tukadaan laakiin waxaa laga yaabaa inay wax badan ka qaldan yihiin marka aan ku dadaalno insha allah midna ogaado shay walbo ama maaragta cibaado walbo markaa sameynaysid waxa waajib ah waxay tahay inaad cilmi u leedahay haddii aadan cilmi u lahayn waxa weeyaan wax badan cibaadadaasi kama saxnaanayo marka insha allah taas waa baraarujin guud qodobka haddii aanu gudagalo qodobkaasi wuxuu yahay ilmaha yarka ah markii uu salaadi qaldo ama maaragta si adiga yacni aan habooneyn ugu tukado waxaad leedahay waxay tahay marna qaabkan ciqaab bay noqon kartaa laakiin waxay kaas ku sahlaysaa waxay tahay in maaragta ilmihii uusan salaadi marna bubsiinin ama uusan qaldin waxaad leedahay waxa weeyaan si qaldan ayuu utukada soomaahan adoo marka horeba u digayo haddii uu markaasi digniinta wax ku qaadan waayo salaadi qaldo waxaad leedahay ku celi marka la tuko afar ragca duhur weeyaan soomaahan wuu tukaday marka la ku celiya leedahay la-aanu ma sixin nabigaa sal alla slam sameeyey waa ognahay ninkii maaragta musii salaadiisi ahaa ama culimadu ku magacaabaan ninka salaadiisi xumeynaya nebi sal alla slam wuxuu yiri tuko markii uu tukadayna wuxuu yiri ma aadan tukanina tuko marka annagoo taa tixraacayno ilmaha yarka waxaa qasab waxay tahay inaad maaragta qaabkaas ula dhaqantaan oo markii uu salaadii qaldo aan dhahno ku celi haddii uu ku celintaasitii maaragta aad caado ka dhigatid waxaa qasab noqonaysa waxay tahay inuusan mar danba qaldin insha allah maxaa yeele waan ognahay
salaad ilaa qofku u fududeeyo maahan de ilma markaa tahayna de way qasi adag tahay somaha hadii aad sida samaysid oo ilmi aad markii uu salaada ma aragta ee qaldaba aad tiraahdid ku cidi sida uu nabiga sameeyay sallallahu alayhi wasallam waxa dhacaysa waxay tahay in ilmahaagi uu dib dib salaada qaldin ama ma aragta maxay ahayd oo uusan ku ciyaarin oo iska ciyaarno salaad yani qaba wanaagsaneen uu suudukin taas waxaan u sameynaynaa horta waxaa qasab ah inaan mid ogaano geedka waxaa la dhahaa haddii aan yaraantiisi ma aragta la tuusinin markii uu weynaado lama tuusin karo leana wuu jabayaa soomaaha marka soomaaliduna waxay ku mahmaadaa waxay tahay qur-aankii ma aragta alif ka qaloocda albaqra kama tuuso marka ilmaha inta ay yaryar yihiin ha u arkin ciqaab ha u arkina ma aragta maxay ahayd oo wax iska sahlan ilmaha yararka ah marka ay yar yihiin waxaa qasab ah waxay tahay markaas inaan ku dadaalno salaada inay hagaajiyaan hadhow markii weynaadaanay sixi doonaan iska ilaaw insha allah marka qodobkaas waxa weeyaan ama waxaan dhahay waxay tahay salaadii hadii cunuga qaldo inaad tiraadid ku celi insha allah hadii aad sa samaysid cunugaaga biidni illahi albaari salaada wuu sixi doonaa dib dambane uma qaldi doono umana qalloocin doono insha allah waayo ciqaab bay u tahay cunug yarka ah afarta ragca ayuu qaati bilaa ku tukanaya marka markaad tiraadi mar labaad ku celi waxa weeyaan ay la tahay uma fududo marka marka xigta uu saxaya insha allah tajrubadaas xaggee ka keena aniga adeegsado adii sheegay barnaamijkan waxyaaba ma aragtaa la adeegsaday oo ama aniga adeegsaday ama dadaan ku kalsoonay adeegsaday maahane wax kale laguma soo gudbinaya adin dhahay insha allah waa rajeyna qodobkaas inaad ka hesheen insha allah inaad dhaqan gelin doontaan ilmiinan insha allah inaad ma aragtaa qaabkaasiitisiya salaada u saxaan aad uga dhaqmi doontaan biidni illaahi albaari insha allah akhyaari asxaabi idinku umaadsan kuna maadsan daawashadiina sida quruxda badan diila socotaan biidni illaahi albaari inta aan fiidiyogan fiidiyo wixii ku kulmeen waxaa idin kaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu حفظي قرآنك ولا شيء هجاكسن سي أظهر مركة وقارتو قب هجاكسن تقوى